السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولاليال سودوادا وولاشين صابرة ومان تايدن كو هزو هلكن إن معلومات كسابسن إن روماتيسن كا أما أرترايرس أما صومالي إن توف أما ريح إن قف بسيدو يقانو إن شاء الله ولا لي المان توحار بعالكن إن إن كجفا إيديو إن روماتيسن كإن بدن إن بدن بدت كأن آدي آدو دبي يعني قال يا مسلم بق يعني دتك وكدعة إن ير يوين لما كان لها مركا حنون كني روماتيسن أما أرترايرس هو حنون آدي آدو دبي إن marka arteriska laftigiisa ayaa wuxuu u kala baxaa intaas oo ma aragtay boqo intaas oo qaybood marka in uu kala xanuun badan yahay uu kala duwan yahay uu kala mid walba ciladiisa iyo xanuunkiisa gaarkiisa ayuu u leeyahay marka maanta in information kan ama macluumaad kan aan iyo faa'iideysigaan aan idinka sheegaya waxay tahay in maanta waxaan ka hadlaynaa rheumatoid arthritis ama rheumatismka ku dhaca curuqyada ama lugaha iyo jilbaha gacmaha kala goysyada waxaasoo dhan ku dhaca marka waa maxay rheumatoid arthritis rheumatoid arthritis inagoo insha allah inta kuwa kalena aan mar kale ka hadli doono rheumatismka nooca uu kala qaybsamo ayaa maanta waxaan ugu soo horeysiinaynaa xanuunka aad iyo aadka ugu badan dadka kaasoo ah rheumatoid arthritis marka waa maxay rheumatoid arthritis rheumatoid arthritis waxa weeye xanuun gala gacmaha san hore idinku sheegay lugaha garbaha suxulada gacmaha yacni suxulada iyo faraha lugaha dhulka ma aragtay iyo canqowyada ama ankles marka yacni waa maxay yuuse uu ku dhaca marka wuxuu ku dhacaa badanaaba researchka wuxuu noo sheegayaan inay dumarka ugu badan yahay dumarka ayuu xanuunkani aada iyo aada ugu badan yahay marka la fiiriyo rag iyo dumar kuu ku badan yahay marka dumarka ayuu aada ugu badan yahay xanuunka rheumatismka marka xanuunka rheumatismka ah yacni muxuu ka bilaabmaa xanuunkiisu muxuu yahay marka maxaad isku ogaan kartaase inuu xanuunkani ku hayo marka kow badanaaba qofkii waxaa laga yaabaa in hal mar dadka xanuunkani marba nooc sibuu dadka u kala dhacaa qof buu ma aragtay hal mar ku dhacaya oo xanuun badan dareemaya mar waxaa laga yaabaa qofki inuu ma aragtay tartiib tartiib loo soo qabto maalin ma aragtay lugaha laga qabto ama gacmaha laga qabto ama meelba meel jirkaaga meelba ku xanxanuuneysa marka xanuunkaas haddaad iska dareentid oo barar aada isku aragtid maxaad yacni samayn kartaa maxaase kula gudboon marka waxaa la rabaa marka ugu horeysa badanaaba dadku khaladaadada ay sameeyaanna waan idin sheegayaa walaalayaal hadduu xanuunkani kugu dhaco horta kow waa inaad u tagtid dhakhtar oo dhiigaaga lasoo baaro marka sometimes waxaa dhici karta inuu qofku ma aragtay xanuunkaas meel intay xanuunto ama ma aragtay muscles baa laga yaabaa inuu noqdo marka yacni waa adigu irta tag oo soo weydii dhakhtarkaaga dhiig ba lagaa qaado dhiiga lagaa qaado dhiigga marka lagaa qaado ayaa waxaa kuu sheegaya family doctorkaaga iyo specialist buu kuu diri ma isagaa kaa qaadaya marka hore dhiig wuxuu kuu sheegayaa rheumatism baa ku haya dhiigaaga laga arkayaa hadduu xanuunkaasi kugu badan yahay isagu wuxuu kuleeyahay orod specialist aad marka specialist baa la xidhiidhisaa marka hadduu xanuunkaasi uu aada iyo aada taladeedu waxay tahay hadduu aada iyo aada kugu badan yahay insha allah biidnillah stepskii iyo wixii aada qaadi lahayd ayaan halkan idinku soo sheegi doonaa allah hadduu yiraahdo maanta inta aan fiidiyoga kusoo qaadanaya waxay tahay rheumatismku muxuu yahay iyo maxaad dareemaysaa marka insha allah qaybteena kale qaybtan xigta
waxay noqon doontaa maxaa dareemaysaa xanuunka, sida lagu qabanayaa, xagee lagaa qabanayaa, xanuunkiisa imisa ayay leeg tahay, baaxadiisu. Yacni dadku waa kala duwan yihiin, qaar baa xanuun yar qabtaa, qaar hal mar baa lagu soo boodaayo maba dhaqaaqi karaanba, qaar iska dhexdhexaad. Marka waa tagtay meeshii, waa lagu soo baadhay, romatism baa lagugu sheegay, maxaa kula gudboon. Marka walaalayaal, insha allah, aniga way aan uga hadlayaa, yacni anigu way aan uga hadlayaa rheumatoid arthritis ama rheumatism, because aniga ayuu igu dhacay. Waxaa la yiri qofka aad ma aragtay rabtid inaad ku daytis kabihiisa la eega, marka yacni baa lagu mahmahaa. Marka yacni waxaan ka wadaa qof soo dareemay uu ku dhacay ayaa dareemi kara xanuunka intuu leegyahay, ayaa uga sheekeyn kara qof uu ku dhacay unbaa uga sheekeyn kara. Marka walaalahayga rheumatism-ka qaba ee adduunka daafihiisa kala jooga, waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa walaalayaal, alxamdulillah dhahaa, kuna sabraa wax walba horta kugu yimaada waa qadarka Ilaahay. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin ayaa la dhahaa wax walba kugu yimaada. Marka insha allah biidhnillah walaalayaal, haddii aad nagu cusub tahay channelkeena, si aad macluumaad badan u heshid, subscribe, thumbs up. Haddaad ka heshid informationkan uu ku cajabiyo, yacni aad information aad faa'iido ka faa'iideysatay, wixii kale ma aragtay insha allah biidhnillah intan keliya kuma soo koobi doono. Information tira badan baan haddii Ilaahay yiraahdo idin hayaa. Marka walaalayaal, haddaad nagu cusub tahay, nagu darso, subscribe noo suubi, si aad more videos u heshid, oo aad insha allah aynu halkaas aad anagana nooga faa'iide, yacni aad nooga faa'iideysatid macluumaadkan iyo informationkan, iyo ma aragtay wixii qofka uu marayo dhan, yacni waa dareemi kartaa qof xanuunka soo maray unbaa, iyo qofka kale ee dhageysanaya xanuunka soo maray ama ehelkiisa xanuunkaas hayo unbaa ma aragtay ka faa'iidi kara, ama kula dareemayo qofkii xanuunkaas hayo. Marka walaalayaal, insha allah biidhnillah waxaan idinka tegayaa. Meel walbaad ka joogtaan, hadday subax idin tahay, hadday galab idin tahay, iyo hadday ma aragtay ay waagu ma aragtay habeenkii idin sii dhacayaba habeen idin tahayba, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See you insha allah next video. Assalaamu calaykum waraxmatullah.